oo ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururka shacabka ee arrimaha siyaasada ayaa e dhammaantood iscasilay islamarkaasina waxay soo saareen war-saxaafadeed ku saabsan iscasilaadooda iyo e sidoo kale qodobadani qodobadan ay soo saareen ayaa waxaa ka mid ahaa sidaanu qorsho ahaan iyo dhaqaale ahaanba u diyaar ugu nahay ka qaybgalka doorashooyinka dhacaya bisha nagu soo foodaleh ee tanoofembar islamarkaana ay dhacday in laga soo bixi waayo lix iyo labaatankii bishan shan iyo toban degmo oo dalka ah iyadoo ururku lahaa maalintaasi sida gudoomiyaha ururku uu meel dhexe kaga wada tegay wadahadalladii uu asxaabta qaranka ururku la yeeshay sababo macquulana aanu horkeenin hoggaanka uga joogsaday saxeexyada dhammaystirkooda diidmo iyo ogolaanshiyo midna doorashada xasaasigaah ee dhacaysa bishan nagu soo fooda leh iyo sida ay muhiim ay noogu tahay in aanu codkayaga taageerayaashayada uga ilaalinno codkooda in aan meel cidlo ah dhigno iyago oo annaga noo codaynaya muhiimadda ay leedahay codka taageerayaashayada ururka shacabka ee ku kala sugan deegaanada aan ka soo kala jeednaa islamarkaasina ay waajib nagu tahay inaannu jahayno meel muhiimah mustaqbalkooda iyo sidoo kale midka dalkaba in gudoomiyihii hore ee dhanna ee ururka shacabka uu aragtidiisa beddelay xildhibaan golo deegaan oo deegaankiisa ka soo jeeda kaasoo muddo in garbaha uu ururkiiba ururka leh ugu xidhay iyadoo aanu jirin waxeshiisa oo ururka shacabka iyo xisbiga uu xildhibaankaasi ka soo jeeda uuna jirin oo hoggaanka hor keenay gudoomiyuhu in gudoomiyaha ururka shacabka ee wakhti xaadirkani aanu noqon karin mid lagala sii shaqayn karo siyaasaddii ahayd in ururka shacabku noqdo mid ka qayb qaata tartanka doorashooyinka ururada iyo asxaabta qaranka ee qabsoomayaarrimahaas iyo kuwo kale oo badan oo jira oo aan halkan aanan ku soo wada koobi karin waa kuwa keenay kallahuleelka degdega ah in aanan go'aansaday maanta oo taariikhdu tahay soddonka bisha tobnaad labada kunyo afary labaaanka in aan dhammaantayo iska casinno xilalkii iyo xubnihii aan kaga mid ahayn ururka shacabka somalilan sababta ugu weyn aan uga tagnayna ay tahay hoggaan xumada ururkii ku habsatay ee guddoomiyaha ururku sababay ururkuna uuna geli karin doorashada wakhti xaadirkani taagan islamarkaasina ay muhiim tahay maanta inaanu u jahayno taageerayaashayada meel ku habboon doonistooda dimuqraadigaah ee danta dalka iyo dadkuba ku jirto war-saxaafadeedkan oo ka soo baxay ururka shacabka somalilan ayaa xubnahani iskaga casileen isla markaasina qodobadaasi aan idla soo wadaagay ayay ku soo koobeent mhasoo dhwaadala jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay faibar optiga kaasoo xawaarihiisa kala go' lahayn waa guji waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagarla ii ku isticmaal sochial midiyaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo onlaine geemiska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo